يا ولاليال إلهي سبحانه وتعالى مركو هران كبقنو نفطيدا إيان فيه نبتاسين كل بايرنا آخر إيادون كبا يا ولاليال وحينو إيان إن شاء الله تعالى يستل تاقي دونا شيء مهم يا مهئات وآه وآينو ما أنت آدي آدو قباهي بضن نهاي marka aad eegto dhibaatooyinka in haysta sheegaasi waxa weeyaan inaan ilaahay subhana wa ta'ala u noqono yar iyo weyn rag iyo dumar haakim iyo maxkum say u dhayeen ilaahay subhana wa ta'ala inaan u noqono ilaahayna talada aan u deyno ilaahay aan isu dhiibno مركز إله سبحانه وتعالى بركات كدرك يا إركب أي نافرية ومركز خلاف كتجية أو زولية ولا إله سبحانه وتعالى قرآن كما يلف ربضا أيوك جور رمي إن أضانك وإلهي النقضة نبينا عليه الصلاة والسلام سدى سولية هاي أو حلية نقوح عن إلهي النقضة maalintii in ka badan 100 goor macnaheedu waxa weeye in ilaahay subhanahu wa ta'ala dhikrigiisa iyo tawbada mar waahida aanay carabkaaga ka qallalin taas waa ta qof kasto inaga mid ah maareeyta la gudboon nabiguna alayhi salatu wa salaam wuxuu leeyahay qof kasta ilaahay ha tawbad keeno tawbad marka dhaba tawbatan nasuha توبدا انت آنو إمن مالن ان قفك وح الله لو حكوك شبحا وان عمل كيسا هين آنو تشرين عمل كيسي وكد دالي اي وقت قبضان لغايا بينو قليي اي تصبيح لها اي صلاة لها اي قرآن أخر لها اي ذكر لها اي صوم لها اي صدقة لها اي زكاة لها maalinta intaan laga tirsanin waayo maalinta amal kale oo lagu gasho baxamayay la on ka ahayn markaa nabiga kaleey salaatu wa salaamu xulee maalinta aanay taasi imanin aan ilaahay haa noqdo ilaahayna wuxuu leeyahay ayuha alladina amanu tuubu ila allahi tawbatan nasuha tawbad dhaba oo ficilkeeda aad sameeyneysa shuruudeedii dhameystiratay oo ah qofku inuu wuxuu gacanta kula jiray inu kala baxo oo dib u kala baxo hadaad sigaar iibinaysay ataa sigaarkii ilaahu maanta laga bilaabo layguma oga hadaad qaad iibinaysay ilaahu qaadkii layguma oga farahan ka qaaday waaye intaas oo goorba laydinla sheegay inaanu shaygaas diinta ilaahi subxaana wa ta'ala aanu ku banaaneyn hadaad wax maaratay riba gacanta kula jirtay inaad faraha kala baxdo haddii maaratay maciishada iyo iibka aad iibinaysaa iib qish ku jiro oo khiyaama ku jirta taynaata ilaahu maanta laga bilaabo sicir wixii ay ilaahay ugu ogyahay baan ku iibinayaa waxaana maaratay dur yacni qish gelin maayo waxaan la ogolayna ummadda maaratay u marmarin maayo waa inuu qofku markaa tawbada la sheegayaa maaha tawbad wax la akhriyayo uma maaha waa acmaasheenan maalin oo dhan aan ku dhex jirno ee xan leh ee maaratay dagaal leh ee lamsalab cay leh ee aflagaada leh ee waxaynaan shaqadeenna hayna faraadaga socodaan ku jirno tawbada la doonayo qofku inuu ka noqdo maaratay ilaahay subxaana wa ta'ala uga tawbad keena waa taa ee meel kale ha ka raadinin ganacsigaaga ka dhex raadi mucaamaladii maanta aad sameysay ka dhex raadi shaqadii maanta aad ku jirtay iyo xantii iyo maaratay siyaasadii aad dhex tiimbatay iyo qabyaaladii oo maaratay shaar xisbi xiratay waxaas ka dhex raadi tawbad kale hadaydayn tawbada la sheegay waa taa marka markuu qofka muslimkii taa ka noqdo ee maaratay garabka uu hiili waayo niman wax allaale meel uu ku socdo iyo meel uu socdo midna aan la garanahayn oo uu yidhaahdo maanta innaga haddaynu nahay reer hebel waa maalinteennii
laga yaabo wax noocaas ah qofku inuu ku hadlo eenu oranin war ummadan maxaa u dana ummadan ma ayaa maslaxadeeda ka shaqeynaya ummadan yaa wuxuu keenaya ummadan cidiba u maqnayna noocana yaa u maqan yaa wax inoo taraya aanu qofku oranin laakiin uu yahay waa maalintayadii iyo waalinteenii iyo waxaa waa waxyaabaha aynu roob laanta ka qaadnay ee maaratay ee saxir baraka ka qaadnay ee dhulkii maaratay qofkii maciishadii nolosha adkaatay nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofku ilaahay ha u toobad keeno intaanay imanin meel aan diinaar iyo dirhamtoono oolin ee qofka xasanaadkiisa inta la qaado haddii maaratay xasanaad laga waayana sayi'aadkiisa la qaado dabeetana sidaan dusha looga saaro dabeetana sidaa u naarta ku mutaysto intaanay maalintaasi imanin ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay ha towbad keeno ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay watuubuu ila allaahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun saa u dhantiin ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqda tuubuu ila allaahi jamiican dhammaan wax allaale wixii marka ibni aadamku u galay waa in ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga noqdo oo ilaahay xaggiisa u laabto waayo ilaahay subxaanahu wa tacaala waa raxiim ilaa iyo maalinta cadceeddu xagga aanay ka soo bixin ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kaa aqbalaya amba qarqaraha iyo naftu halkan aanay soo gaadhin ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inu raxiim waana ilaahay naxariis badan waana inaga aqbalaya towbadda marka walaalayaal waxaa laga yaabaa in qofku yidhaahdo waan towbad keenay sida maaratay inagu badan aan isticmaalo inagu waa inagu badan tahay arrintaas naftayda iyo nafihiina kaleba waa ku badan tahay arrintaas taasi waxa weeyaan inuu qofku yidhaahdo allahuma inaa tubtu allahuma inaa tubnu ilay tubtu allahuma inaa natuubu ilayka yidhaahdo matri ilaahu waa kuu toobad keenay allahuma inaa natuubu ilayka ilaahu waan kuu toobad xaggaaga aanu soo noqday maca dalik haddana ficilka iyo ay iskhilaafsan yihiin iyo maaragtay falkan oo wuxuu leeyay ilaahay baanu toobad keenay haddana waxaa laga yaabaa inta weysada cagta aad maydhayso inaad cagtan markaad ka rawaxdo cagtan kale gaadhin intaad astakfirullah tiraahdo inaad haddana bilowdo hawshaakada lafteedii iyada lafteedii inaad bilowdo waa inagu badan tahay arrintaas marka qofka muslimkii waxaa la doonayaa qofka muslimka waxaa la doonayaa ilaan towbaddu ma aha inuu qofku carabku ka yidhaahdo ilaah waan kuu toobad keenay xaggaagaanu soo noqday dabeedna wixii falkii aad falaa kula jirto ood qishkii yimin maaratay qishkii ku jirto ood leedahay kani waa subar oo qofku markuu imika kaala dhaqaaqa u madoomaanayo oo laga yaabo wax shay aan shareecadana ku bannaanay inaad yiminayso oo laga yaabo wax lagu yidhi iska daa inaad hoosta ka yiminayso oo haddana aad leedahay allahuma inaa tuubu ilayka oo tukanayso waxaa la doonayaa qofku inuu muslim kaamila noqdo min jamiici jawaanibihi dhinac kasta hadday maaragtay tahay afacaasha ka soo baxaysa iyo wuxuu maaragtay mucaamaladu wado iyo ereyada ka soo baxaya qofku insaan weeye waa dambaabayaa fareeraataga saacado laakiin markaad towbad keenayso waa inaanay waxaagu isku dhex malaaqnayn oo aadoo xaggana ka wada xaggana aanad odhan ilahay baan uga towbad keenay ood qishka iyo mucaamalaadka iyo baycaaga iyo waxaad markaad wax iibsanayso iyo xanta inaad waxa aadoo ku dhex jira haddana aadoo ilaahay waan kuu toobad keenay laakiin waa inaad ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqoto ilaahayna aan barino dhammaanna xukaamta maamulka iyo maaragtay xisbiyadooda kaleba ilaahay subxaanahu wa tacaala wax raalli gelinaya waa inay xaggooda u kacaan markaa dhulka iyo cirkuba waa isbedelayaan dhulkan aad arkayso iyo sixir bararkan iyo waxaan ina haystaa iyo maceeshadan ee qofku aanu waxba u goyn karahayn laba arday amba saddex arday hadday wax u dhigtaan laga yaabo qofkii inaanu uba taakilin oo laga yaabo qofkii inaanu waxbarashadii u taakilin oonu caafimaadkii hadduu qof ku xanuunsada u taakilin oo haddii maaragtay layrk aanu layrkii iska bixin karin oo hadduu isaada wax soo iibsa aanu iibsan karin maceeshada noocana ee cid ka mas-uula
يا عيد أمقان من نأني تشرين وحاس وادنوب تا أفر يلا بعطنك صعود عن كتشرنه إيه حتى الآن ينانس كل جرنا هين مرة من مرة إنه إيه دينتي لهاي سلعة هاي ضيع عن تهاي وحلا وحاس وحن أباهن هاي إلهي سبحانه وتعالى ينان أنقنا إلهي سود ابنه سد المكان كتشرنه ولا ليال حالا طري مكان هاي ستة كجمع بحكي كرنا نوع عنا إنه نحى لكن وحمن كجمع بحكي كرنا إنه إلهي سبحانه وتعالى حق يسوقعنا هذينا حق إلهي وكعنا سلا صبا إنه هانينا فبما كسبت أيدينا ووح مركا إنه عن قوسني يمرها شقي سني أيوب إلهي سبحانه وتعالى وحكم مذا وحير أو كم مذا أيوب إلهي ندر سينيا ولي بس إلهي أنا أقول نقول أوجد أيوب إلهي سبحانه وتعالى أنت إنك بتسينيا لكن وحبذا بإلهي نقد دافيا سبحانه وتعالى وحبذا أي إلهي نقد دافيا ولا ليال وعنك صورنا وحين كشرنا آخر الزمان هل جاي أبقفكو استقى إسلام هم بدن كشره أمارته وحياه بفر بدن سكوه جاتين إياه إلا قصة ضعنا مركبة استقى مستقيم مركب ولا ليال عافمات كوا شيء قالية أنت عن عافمات قبنا إن الله شمارته عادي عن كشرنا إلهي سبحانه وتعالى أنا أدو حسوسنا أن كف كرنا مالين ولبا وحلق هذا أنت سأقف أو إنه أهل أي قرابنا هاي مركا حالة دينا مركا سوق هذا شوكتو دكان هذا شوكتو مهرد هذا لح شوكتو حيبين يسو وإن هذا مركز طعنة كم بحيل بس كحد هذا أنت قف اللي سيسدي أنت قف مارتي بس بطالة تشيفته إن دبل لقي عبين عليه صعب نقول أنت قوم هذا كتشرته مركا قف كواينو يلهدو حالة مركا تاجن أو كف كراه